الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعندا وذيار كسو لبادا قضبادا ودور كرون ورارك سوماليا ايو عالمكا. هيا دانيسا وقعان تقصو ركتي قدومي هوري دقمدا دركيلني اولو هايستو انو كتر سنة كوحدة عن شباب مدحوينها سومالي لان او دخن قليه حرارك دورشوين كسومالي لان أفر نين أول شيء إنه حرير لليهين كوحدة داعش أي سوماليا أو الوخب تي مقالة دا ستوكولوم أي دالك سويدن ديارد راشين أسي دي عيدة مدى آتميس أو شلكو غشي قرون كديارة دا حجو هاري قبل كشابي اللذا دحي قضبا داسي قضبا كلايا دورار كينكو مقالي دون تان صاحبيال واركي أو فيتسن هيادة سردون كينا بسويد دخارن كايا شاكتي إني قعان تكسو لكتي قدومي هوري إي دقمدر درقيل لي أبوكر أحمد عدو تيفو أو شاكتي إنو كتير سيني حيكوح دال شباب هيادة نيسا وحاي شاكتي إن أبوكر أحمد عدو تيفو وإن مدا كل حدو مني يا هيادة هدو لدى أبوكر أيا إنتي ود حيسي لابوكن شاني طبان إلاي لابوكن سقالي طبان سو نقضي قدومي كوحيين كأمني سياسة دقمدر وذجير sidoo kale 2019 ilaa 2020 wuxuu gudoomiyay kasoo noqday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir hay'adnisa waxa ay sheegtay inuu Al-Shabaab kala shaqeynayay fududeynta falal amni darro ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xogta hay'adnisa ay heshay waxa ay sheegaysaa in Abuukar Ahmed Cado oo Al-Shabaab ku biiray intii u dhaxeysay 2013 ilaa 2014 waxa ay tababar sirdoon ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose isagoo la sheegay inuu Al-Shabaab ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dawladda ee fududeynta dhagaraha kooxda Al-Shabaab nisaaya sida ay tilmaamtay dabagal ku haysay muddooyinkii u dambeeyay waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4 bishan March 2024 lagu qabto garoonka diyaaradaha Aden Cade isagoo ka yimid dalka Kenya madaxweynaha Soomaaliland oo dhaqan geliyay xeerarka doorashooyinka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Cabdi Cabdi ayaa is dhaqan geliyay wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka ee diiwaan gelinta codbixiyeyaasha ee Soomaaliland madaxweynaha ayaa ugu dambeystii qalinka ku duugay xeerkan oo marar badan la isla fahmi waayay isla markaana caqabad ku noqday qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland hadaba xeerkan ayaa waxa isbedelaya kaabis ku sameeyay golayaasha baarlamaanka Soomaaliland iyadoo la bedelay ama dib u habeyn lagu sameeyay isla markaana ay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ansixiyeen afar nin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden afartan nin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden war qoraal oo kasoo baxay booliska Sweden ayaa lagu sheegay in afarta qof looga shakisan yahay inay u diyaar garoobeen sameynta dambiyo argagixiso lama shaacin xog ku saabsan magacyadooda iyo macluumaad kale oo la xiriira meelaha bartilmaameedka uu ahaa weerarada ay abaabulayeen raggan xaaladda ammaan ee dalkaasi ayaa sii xumaanaysay bilihii la soo dhaafay kadib markii dalka Sweden gudihiisa lagu gubay Qur'aanka Kariimka iyo mudaharaadyo ka dhan ah dunida muslimka ah waxaa diyaarad Russian u sii deey ciidanka Artemis oo shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar diyaarad xamuul ah oo Russian iyo koox macallimiin ah u waday ciidanka Artemis ayaa maanta Sabti ah shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kadib markii ay ka baxday dhabihii diyaaradu ay ku ordaysay maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar Muqtar Abuukar oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in shaqaalihii iyo tababarayaashii la socday diyaaradda si nabad ah looga soo saaray maareeyaha ayaa sheegay in diyaaradda ay ahayd mid ciidamada Artemis u keenta saadka oo ay kasoo kacday dalka Uganda halkaas oo ay kasoo qaaday koox macallimiin iyo raashin loogu talagalay ciidamada Artemis ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle
لما هو سببت اي دياردان اوغشي شلكا هساهاتي ماريها قرونك جوهر ايا شاقي ان لو مالينيو ان خالد كيميد دين عدوليها دياردان انكسو اوغشي ان لسامينيو باريتان بدن.